waxay iska ilaalisiin vegetable oil iyo canola oil because labadaas waa highly GMO aad iyo aad ba laga shaqeeyay ma fiicno caafimaadka markay kuleelka taabsadona way isbedilaan. السلام عليكم كسر دوّا channel كيجا مقعد وانا استيحو أما وحلوية قناة ناز أحمد وحيا هي holistic nutritionist مانتا وحويان فيديوغي وهوري برنامج جديد كان بلابنو برنامج كولي مقعوان دونا لكن إمكو حوم بحنايا aqoonta iyo caafimaadka ama aqoon iyo caafimaad so barnaamij kan waxaan ku rajeynayaa waxaan doonayaa inta niga faa'iideeyo caafimaadka nutrition advices and etc so maanta waxaan videoga ugu horeeyay video kala jira oo grocery haul aan waxaanayo aan tusayo sida xawaashku sida raashinka uu soo iibiyo iyo xawaashku u doorto sida labelka loo akhriyo marka dad badan baa ka helay oo i weydiistay intaan duubo videoyaal badan oo caafimaadka ku saabsan videoga hadii aad like isara ilobina subscribe-ka and ku dhufto ku soo bira channel-ka la share gareena dadka dad badan ka faa'iideysto insha Allah bell notification uu jira aad taabsan kartiin markaas khamiis kasta markaan soo dhigo barnaamijkan jadiidka waa insha Allah waa arki doontiin oo nima dhaafayo oo dadka badan kana markaan videoga saa u postiyaan comment-ka dadka u jawaaba marka adaatiin dadka ugu horeeyay soo qora insha Allah waan arki doonaa message-yaashiina and more easily so wakaas maanta barnaamijkan jadiidka aqoon iyo caafimaad videoga ugu horeeyay waa video aan ka hadlano saliida sida loo doorto dad badan baa i weydiistay videogan intaan duubo insha Allah ideas kala haysatiin waa soo dhigi kartiin marka maanta waxaan ka hadlanaa oils ama saliida sida loo doorto insiri orta and saliida ku bilaaw waayo dad badan baa fahmin saliida sida loo doorto saliida marka cunto la karinayo ama marka salaadka ama cuntada lagu dul shubay isagoo qaboob ah markaas insha Allah waxaan rajeynayaa ka faa'iideysatiin imika orta intaan bilaabin saliidaha nooc badan bay kala leeyihiin tagu horeysa horta inta garatiin obviously saliida waxa ugu fiican markay organic tahay markay tahay cold press waxay ka dhigan tahay kuleel ama heat lama isticmaalin marka saliida laga soo saaray ama avocado-ga ama olive-ka marka heat la isticmaalo nafaqada badan baa ka taga saliida marka cold press baa doonaysaa organic baa doonaysaa iyo of course waxaana dooni doontaa non-GMO GMO-gun waxa weeyaan dee koley wada organic yahay non-GMO weeyaan qasab laakiin GMO waxa weeyaan genetically modified organism markaas waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay ma bedilin wax weeyaan bas waxa so natural u baxay so tawa ugu horeysa inta iska ilaalisiin kaasayid markay soo iibsanaysiin organic non-GMO and cold pressed qasab ma cold press laakiin isku qasba isku tijaabiya saliidadana waxaa jira saddex nooc waxaa jira nooc la yiraahdo unsaturated fat ama unsaturated oil saturated oil baa jira iyo waxaa jira trans fats markaas ma doono intaan science badan ii galo laakiin unsaturated fatka badanka waxay ka dhigan tahay saliidu marka moleculekiisa la eego in baa furan inna way xiran yihiin markaas waxay ka dhigan tahay saliidu ceed way ku dhufan kartaa wax kasta kuleelkuna si fiican ma fiicnana kuleelka badan intaa saliida lagu isticmaalo unsaturated fatka waxaa ka mid ah olive oil avocado oil no ku jira maxay kale you all the oils ka badanka ku soo kornay canola oil sunflower oil etc ta kalena waxaa jira saturated oil saturated waxay ka tahay molecules ku way wada xiran yihiin markaas waxba damage kuma dhici karo markaas saliidaha waxaa ka mid ah waa butterka waxa weeyaan coconut oil-ka waxa weeyaan animal fat-ka
so dufanka haweenka ka yimaada markaas baruurta haweenka la socota ama butterkooda laga lisay caanaha cowga ama coconut oil oo isna saturated fat ah. saddexaadna waxaa la yiraahdaa trans fatna waxa weeyaan wax la bedelay marka waa saliid natural hayn badanka waxaa laga helaa margarine marka dad badan baa arkay intay butter soo iibsan lahayn margarine bay soo iibsan kas waxay mudaan margarine intuu fiican yahay laakiin margarine kuwa aad iyo aad baa loo bedelay natural maaha jirkuna suxun buu u gubaa markaas ada labada la kala dooran lahaa butterka ka fiican. So trans fat waa kugu xun ee xanuuna badankana laga helo badanka waxaa laga helaa vegetable oilka ee badanku Soomaalidu soo iibsadaan waxaa laga helaa cookies cakes iyo waxaas oo dhan waa very cheap waa raqiis company-yaashu way jecel inay isticmaalaan because lacag badan bay save gareeyaan laakiin waxa weeyaan ugu xun saddexda. imikana waxaanad sida loo doorto saliida aan fahamsiini markaas saliida ama cuntada ku karini ama dressing baa ku isticmaalayo salaadkaaga ku dul shubi ama bakeryga ama adu kuleel ma taabsiinaysid marka the best oil lagu isticmaalo marka cuntada la karinayo waxa weeyaan avocado oil anoo avocado oil baa isticmaalaa kani waxaan ka soo iibsaday Costco waa yar qaali laakiin Costco waa ugu raqiisan quradan intan waxa laga siiyay $15 avocado oil wuxuu fiican yahay kuleel markuu taabsado isma bedelo because saliidada kale way isbedelaan haday isbedeloona uma fiicno jirkiina cancer baa laga heli karaa laabjeex calool holol wax badan bani keeni kartaa saliida cuntada lagu dul shubay ugu fiican waa olive oil cuntada waa ku karin kartii laakiin aad iyo aad kuleelka iskama celiso because waa unsaturated uu furan yahay cuntadana waxaa ku karin kartaa butter ama butterka waan jecel yahay baalkeer baa ku haystaa dibaddu yaala badanka because keto diet baa waxaya marka xagga buubay ku jira kafeega wax kastaan ku daraa saliida kala cuntada ku karin kartidna waxa weeyaan coconut oil kana waa saturated oil weeyaan so wakaas saddexdan oil baa u fiican adaa salaadkaagana doonista ku isticmaashid cold press ka soo iibso oo olive oil oo kale matalan so saliidadu waa caynkaas conclusion kan sheegi lahaa ano oil kan jecel yahay waa saddexdan aan tusay avocado oil ku wuxuu fiican yahay dhadhan ama saniin male coconut oil ku isagu waa iska raqiis laakiin saniin buu leeyahay marka saniinta yarna cadid iska daa ada saniintuna dhibayna coconut oil buu fiican yahay ama butter ada dhulkeenina joogtiin waxaa ugu fiican butterku waa sida subaga hadaa cuntada ku karin kartiin way fiican tahay bas waxaa iska ilaalisiin vegetable oil iyo canola oil because labadaas waa highly GMO aad iyo aad baa laga shaqeeyay ma fiicno caafimaadka markay kuleelka taabsadona way isbedilaan ta kale sheegi lahaana waa butter iyo margarine kuma fiicno because natural maaha waa wax isku laaqeen dhadhanka way siiyeen colorka way siiyeen butterkuna waa waxa weeyaan actual fat waxa laga keeno cowga oo nafaqo badan uu leeyahay vitamin A D E and K buu leeyahay kale sheegi lahaana saliida markaa soo iibsatiin anoo imka saliidana soo arkaysiin waxay u fiican tahay qurrad madow bay ku jirtaa because saliidu markay ceeda ku dhufato way isbedishaa obviously butterku isma bedelo isagu because uu fiican yahay waa saturated coconut kanu fiican waa saturated laakiin kani waxa mono unsaturated oil marka ceedu way bedeli kartaa marka qurrada ma ku iibiyaan anu waxaan iska haystaaba qurrad madow saliida ku shubo markaan soo iibsado oo de iska qurux badan manbaqayga dhex taala ama taaba soo iibsan kartiin oo saliida ku shubi kartiin laakiin saliida markaa soo iibsanaysin qurrad madow isku qasbayntaa ku soo iibsatiin so wakaas ma doono intaan videoga dheereeyo barnaamijka kani waxa weeyaan videogii ugu horeysay adina cajabisay videoyaasha caynkan oo kale like ii saara
comment kan igu soo qoro waxaad doonaysiin inta aragtiin in the future khamiis kastaan doona intaan ii soo dhigo barnaamijkan aqoon iyo caafimaad aan bixiyay notification kana taabsada markaan video saa usoo dhigaba intaan ii dhaafin insha Allah so waa kaas adana magacayga waa Nasteexo nutritionist baan yahay insha Allah waxa weeyaan waa noo axada maca salaama